كلام عن داود الكسو دواد ورك هيران تي في قضى بداهات كدا وان دون تان نوحا كمدا مرايكن كه او تبان مليون او دولار دول لكتاي هجاميه على شباب احمد ديري دولدا سوماليا او كتعسي ديسي مصيبة دي كدلتاي دول قريرو كدفتاي دالك مروكو افريكوم او اسكفو غيسي مسوليا ده دقين داد شعبه ايكو غيريو دين او كدعدي قبل كجلقدود دقال علوس او لغو دلي هرجوغا كترسن على شباب او كدعي دقمد براوي diyaaradaha dagaalka dawladda Kenya oo duqeymo ka geystay deegaanka hoostaga degmada Ceelwaaqa ee gobolka Gedo qaar ka mid ah qodobadaasi ayaa daawan doontaan. Ugu dambeyna diyaaradaha dagaalka dawladda Kenya ayaa duqeymo ka geystay deegaanka hoostaga degmada Ceelwaaqa ee gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in xalay duqeymo ay ka geysteen diyaaradaha dagaalka dawladda Kenya deegaanka hoostaga degmada Ceelwaaqa ee gobolkaasi Gedo. Diyaaradaha dagaalka dawladda Kenya ayaa lagu soo warramaya in duqeynta xalay ay ku garaaceen deegaanada kala ah Qadiija Haaji iyo Faxfax Dhuun oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Ceelwaaqa ee gobolka Gedo. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeynta ay xalay diyaaradaha Kenya ka geysteen deegaanadan hoostaga Ceelwaaqa, hase yeeshee waxay saameyn ku yeelatay dadka deegaankaasi oo u badan dad xoolo dhaqata ah. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhanka dawladda Kenya iyo maamulka gobolka Gedo oo ku aadan duqeymaha xalay diyaaradaha dawladda Kenya ay ka geysteen deegaanada hoostaga degmada Ceelwaaqa ee gobolka Gedo. Hase yeeshee dawladda Kenya waxa ay sheegtay in duqeymaha diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen gobolka Gedo in ay la beegsadeen Al-Shabaab. Duqeymaha saacadihii la soo dhaafay diyaaradaha Kenya ay ka fuliyeen deegaanada Qadiija Haaji iyo Faxfax Dhuun ayaa ku soo beegmaysa, iyadoo muddooyinkii dambe dawladda Kenya ay yareysay duqeymihii sida joogtada ah ay ugu geysan jirtay deegaanada kala duwan ee gobolka Gedo. Gudahan daawadayaal warkii Hiiraan TV waaragaynta waxaa naga xusuusin ah in qodobo kuwan ka badan ay saaran yihiin website-keena Hiiraan Online.